maanta waa maalintii labaad oo aan baarlamaanka federaalka Soomaaliya soo fariisano. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa dhammaan meelaha ay kala joogaan meel kasta caalamka inaan kitaabka jaamic aan ku dhaaranay saan ugu dhaaranay aan ugu shaqayn doono haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yiraahdo. Maanta waxaa kulankeennu u daaran yahay in aan ka hadalno guddigii aan dooranay ee aqalka sare iyo aqalka 11-kii xubnood warbixintooda in aan dadajino doorashada guddoonka baarlamaanka. Soomaaliya in badan baa la qayliyey, beesha caalamku ay qayliday, waddanku marxaladu uu ku sugan yahay waa la ogyahay. Qofkii doonayo inay dib wax u dhacaan waxay la mid tahay labadii sane intii la liqay laiska soo celiyey, laiska mantajiyey la mid tahay maanta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay in aan waqtiga iyo taymka ay guddigu noo soo gudbiyeen aan ku qabanno, aanu ku taageersannahay, wax dib loo dhigana aanan raalli ka ahayn. Dib u dhac badan baan hore u soo galnay. Marka dalka badbaado u baahan yahay, beesha caalamku habeen iyo maalin hadalkay hadlayso ma aha amrayna amrayso. Waa waxay inoo sheegaysuun. Marka mid May, maadaama la yiri mid May haddaydan waxba qabsanin Soomaaliya idinka isku tashada, waxaan ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh labada aqal inay ka fikiraan kitaabka ay ku dhaarteen, inay aad horta uga ay gadaal uga fikiraan, inay ummadda u dhaarteen waxa ummadda danta u ahna inay qabtaan. Xeer hoosaadka iyo dastuurka haddaan lagu dhaqmaynin, hadda Soomaaliya intaan iska dhigno kitaabka qur-aanka aan ku dhaqanno, haddii kale xeerka aynu dhigannay iyo dastuurkeenna iyo xeer hoosaadka baarlamaanka aynu ku dhaqanno, dalkana horuu u socdaa, wax dib loo dhigaayo ma jirto. Bimaalow Center, moolka Bimaalow. Bari dhaweyd anoo baabuur saaran, waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa? Haa? Moolka Bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay. Ma xarunta ganacsiga ee Bimaalow? Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Bimaalow Santa waa mool baaxad weyn oo boqolaalshay oo kala nooca. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys maaha, tayadu waa mid la hubo boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektroonik baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Bimaalow Santa. Moolka Bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabeeyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan, qalabka elektroniga sida qasaaladaha, frinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo, iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo. Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make-up tayadiisu sarayso, iyo udug nooc kasta leh. Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya. Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka. Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, waqti badanna uusan kaa lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyeen. Bimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Bimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee Macalin Bimaalow.